muxuu yahay farqiga u dhexeeya labada soo dhaweynood ee madaxweyne Biixi iyo jamaahiirta isbeddeldoonka ah ee xisbiga Wadani ay kala kulmeen magaalada Buurame ee xarunta gobolka Awdal? Maxaynu se ka ogaan karnaa gobolka Awdal go'aanka uu maanta gaadhay? Sidee ayuu u bilaabmay safarka gobollada galbeedka ee xisbiga Wadani? Warbixinteennana ayaynu ku falaqaynaynaa. Kulanyo ay horkacayaan guddoomiyaha iyo musharaxa madaxweynaha ee xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro iyo Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa subaxnimadii hore ee saaka ka jaanqaaday magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland, iyaga oo safarkoodu uu foolka ku hayay gobollada galbeedka ee Soomaaliland oo ay u daba marayeen madaxweyne Biixi oo dhowaan uun usha ka soo dhigay. Wiftigan ballaaran ayaa la kulmeeyey soo dhaweyno diiran oo ka bilaabmay afaafka gobolka Awdal laga galo ilaa iyo laga gaadhayo magaalada Buurame ee xarunta gobolkaasi. Kumanaan iyo kumanaan isbeddel doona oo ruxaya calanka shimbirta leh iyo kan tawxiid kale oo isku lifaaqan ayaana ka hor imanayay. Mawjadahan dadka ah ayaa ku dhawaaqayay weerar kala duwan, kuwaasi oo ay ku soo dhaweynayaan kolonyada ay hogaaminayaan madaxda sare ee xisbiga Wadani. Fariin isbeddel doon ayay dirtay markii ay wafdigu gaareen magaalada Buurame ee xarunta gobolka Awdal. Mawjado dad ah ayaa halkaasi kaga hor yimid, kuwaasi oo doonaya xisbiga Wadani inuu guuleysto doorashada 2024 ee ay maalmaha yari ka dhiman yihiin. Dareenka dadka ayaa ahaa mid farxad iyo rayrayni ay ka muuqato, iyadoo ay xamaasad iyo xurmo u muujinayeen wafdiga ay soo dhaweynayaan. Wafdiga ayaa markii uu gaaray magaalada Buurame waxaa loo gelbiyey fagaaraha magaaladaasi oo ay khudbado kala duwan ka jeediyeen madaxdii hogaaminaysay kulanyada tan gaadiidka iyo dadweynihii soo dhaweynayay oo dhegaysanayay nuxurka uu xambaarsan yahay. Weedhaha ay madaxda sare ee xisbiga Wadani farayaan taageerayaashooda tirada badan ee ay ku leeyihiin magaalada Buurame ee xarunta gobolka Awdal, musharax madaxweyne xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro oo ah mas-uulka loolanka ugu adagkii uu dhex maraayo madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay inuu beddelayo siyaasadda uu kula macaamilayo madaxweyne Biixi gobollada galbeedka, iyadoo uu oodda ka qaadi doono dadka siyaasadda deegaamadaasi uga maqan oo uu ka mid yahay ugaaska guud ee beelaha Samaroon, kaasi oo in muddo ah dibad wareeg ahaa. Isbeddel inay ku naaloon doonaan guud ahaanba dadka reer Soomaaliland ayay sheegeen madaxda xisbiga Wadani haddii ay codka siiyaan doorashadan ay ka dhiman tahay 10 casho oo keliya oo awooddu gacantooda kusoo noqonayso. Bilowga safarka gobollada galbeedka ee xisbiga Wadani ayaa la kowsaday taageerayaashii ugu badnaa oo ku qaabila gobolka Awdal inta laga gaadhayo Buurame. Safarkan ayaa sida ay la wareediyo hoose xuquuqal u xaqiijiyeen sii soconaya, waxaana ay soo cagdhigi doonaan deegaamo tiro badan oo ay soo xaaloogaanayaan, sidoo kalena weydiisanayaan inay codka siiyaan 13 Noofembar ee 2024. Isweydiinta ugu weyn oo ah Wadani iyo kulmiyekii ayaa ku taageera badan gobolka Awdal iyo magaalada Buurame ayaa ah mid aan la xaqiijin karin maanta, maadaama oo ay labada dhinacba dad tiro badani u soo baxeen, balse waxa ay ku kala bixi doonaan maalinta cod bixinta, waxaana markaasi si rasmiya loo ogaan doonaa xisbiga ugu taageerada badan gobolka Awdal iyo magaalada Buurame.